xubno ka tirsan baarlamaanka aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daafuray xisbiga qaran ee nabadda iyo horumarka oo isagu dhawaantan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Haajir Cabdul Qaadir wariyaha RTN Muqdisho ayaa halka inooga soo waramay. Munaasabadda daafurka xisbiga qaran ee midowga nabadda iyo horumarka oo maanta lagu qabtay magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxa ka qayb galay hoggaamiyaha xisbiga midowga nabadda iyo horumarka Xaafi Sheekh Maxamuud, xubnaha xisbiga, xildhibaano isugu jiray golaha aqalka sare, golaha shacabka, dhalinyaro, odayaal siyaasiyiin iyo dadweyne kale oo xafladaasi lagu casuumay. Xildhibaan Axmed Macalle Fiqi ayaa bilowga xafladda ka hadlay ujeedka loo yeegay xisbigan, waxaana uu sheegay in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay inuu ka mid noqdo. Waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel ay joogaanba ku wargelinaynaa inaan laga xigin xisbigan ku soo biiristiisa, inuusan hayb ku salaysnayn, inuusan koox gaar aysan lahayn, inuusan mabaadi' gaar ah faafinayne. Mabaadi'da cad ee ku heshiiyeen inuu hoggaaminayo waxaana xisbigu yeelan doonaa xaafiisyo gobollada ah iyo mid magaalada Muqdisho hadda waa leeyahay. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa munaasabadda hadal ka jeediyay, waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo golaha aqalka sare oo ku midowga xisbiga qaran ee midowga nabadii horumarka. Annagu haddaan nahay marka xisbigan mabaadi'dannada way caddahay, way noo qoran tahay, waxa weeye in Soomaaliya la isu keeno. Xisbiga haddii xabar laga furay oo haatan xabar laga daafuray dhammaan gobollada dalka Soomaaliya dhan waa laga furayaa hadduu la yiraahdo. Dowlad goboleed oo dhan xafiisyada waa laga furayaa hadduu la yiraahdo. Heer dowlad goboleed, heer gobol iyo heer degmaba waa loo dhaadhicin doonaa xafiisyana ku yeelan doona hadduu la yiraahdo, si ay mataqaanaa xisbigu u gaaro min tuulo, degmo, gobol ilaa heer dowlad goboleed. Soomaaliya waxay u baahan tahay siyaasad xasilan, amni xasilan, dowlad xasilan, dhaqaale xasilan iyo nidaam xasilan. Intaas oo xasilan mar haddii aan rabno waa inaan ka wada shaqaynaa sidii aan ku gaari lahayn, oo ah in la aado xisbiyo daah furan oo ay ku salaysnaato qaabka doorashada iyo qaabka kala xulashada barnaamijyada siyaasadeed ee axsaabta ay wataan. Waad mahadsantiin. Waxaan leeyahay xisbiga UPD horumar iyo waxaan ku rajaynayaa nabad. Xildhibaan Xasan Macalli Maxamuud ayaa sheegay in ay dadaal ku bixin doonaan sidii xisbigan u noqon lahaa mid ka turjuma baahida shacabka, isla markaana ay gaarsiin doonaan dhammaan gobollada dalka. Annaga waxaan u taagannahay horumar siyaasadeed. Horumar siyaasadeed political development waxaa ka mid ah dadka Soomaalidu inay helaan muwaadiniin xaq u leh cod inay dhiibtaan oo ciday rabaan doortaan oo ciday rabaan diidaan waa horumar siyaasadeed. Annagu waxaan rabnaa inaan ku sifowno. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xaafi Sheekh Maxamuud oo xisbigan hoggaamiye loogu doortay ayaa ka hadlay qorshaha howleed oo ay ku dhaqaaqi doonaan, waxaana uu sheegay in gobollada dalka ay safaro ku tegi doonaan si loo dardargeliyo howlaha horyaala. Xisbiyadu waa dalkan dhan baabuurkii dhaqaaji lahaa oo geyn lahaa meesha nabadda iyo barwaaqada iyo horumarka iyo wanaagu ku jiro, laakiin in yar oo maaha muxuu ahaa lagu gaaro xukunka keliya maaha. Marka waxaan rabaa dadku inay muhiimadda ay leeyihiin axsaabta la siiyo. Dowladda maanta talada haysana waxaan ku bogaadinayaa inay muhiimad siiyaan horumarinta xisbiyada iyo horumarinta qawaaniinta dowladnimada ee weli noo dhiman, qawaaniintii wax badan oo ka mid ahaa noo dhiman, oo aan ka soo qaaday xeerka doorashooyinka, oo aan ka soo qaaday muxuu ahay dastuurka, muxuu ahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haajir Abdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.